agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Abukare Maxamed ay weheliyaan afhayeenka wasaaraddaas iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa kormeeray iskuullada uu ka socday imtixaanka shahaadiga oo guud ahaan Soomaaliland ka bilaabma 15-ka bisha Juun. Kormeerkan oo qayb ka ah dadaalada wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ay ku hubinayso habsami u socodka imtixaanaadka shahaadiga, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe, maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa ka warramay qaabka u socday imtixaanku. U fadhiya 5,096 arday oo ka kooban 1,650 arday oo Sekondariya iyo 3,419 ah primary oo fasalada sideed fadhiya. Tirada ardayda ah waxay fadhidaa 26 goobood oo 10 goobood ay yihiin dugsi sare, 10 goobodna 6 ka mid ah gudaha magaalada Burco, 4 kalena ay yihiin miyiga. 16 primaryga ay soo hadhayna 8 dabada iyo 8 gudaha ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha iyo afhayeenka wasaaradda iyo guddoomiyaha waxbarashadaba ku soo dhawaada Sheekh Ibraahim. Waxaan farxadnahay in imtixaanka si aad u qiimo badan maalintii saddexaad inoogu socdo goobtanna. Xaqiiqatan waan ku faraxsanahay inay ila joogaan oo goobtan uu joogo mas-uul aad u degan. Iskuullada halkan ila joogaa waa 12 iskuul, 12 iskuul oo qaarkood hal fasal aan u hayo, qaarna aan laba fasal u hayo, laba iskuulna aan 3 fasal u hayo, 19 fasal baa ku jira. Afhayeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cabdillaahi Ibraahim ayaa isaguna bogaadiyay qaabka uu socday imtixaanku. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyo u dirayaa guud ahaan howlwadanada imtixaanaadku meel kastay joogaan. Waxaanan eebowga rajaynayaa insha allah dhammaanteen ilaahay noogu rajaynayaa in imtixaanaadku si nabadgelya ay noogu soo gebagaboobaan. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa howlwadanada xafiiska imtixaanaadka, guud ahaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cismaan Jaamac Aadan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Gabagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Abukare Maxamed oo ka hadlay kormeerkaasi ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ay soo saarayso arday aqoon iyo akhlaaq leh. Ardayga soo gudbiyay shahaadi naga qaadanaya Soomaaliland gudaheedana deen waxtar ka yeeshan doonna caalamka markuu tagan in la tartamo bulshada kale caalamka inuu baahanay sida sare. Runtii waxaan ka marakacaynaa imtixaanku inuu si qurux badan oo wanaagsan uga socdo marka gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco. Howlwadanada imtixaanka ee halkan jooga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda aad iyo aad bay uga amaanan yihiin. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Abukare Maxamed waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay adkaysay nidaamka aan loo gelayo imtixaanaadka shahaadiga, isagoona ku dheeraaday in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ay tallaabo ka qaadayso cid kastoo isku dayda inay baalwarto nidaamka loo dejiyo imtixaanaadka shahaadiga. Waxaana ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan moobilada iyo sidoo kale qishka. Dhowrka goobadan soo marnay Laasaka waxaanu runtii la kulanay markaa 3 moobil oo keliya markaa ayaanu la kulanay. 3 moobilna ardayda waa laga qaaday, kalaaskana waa laga saaray. Runtii waa siyaasadda xukuumaddu qaadatay in qishka la cilib tiro oo la dagaalamo. Xagga tayada wasaaraddu runtii culays badan bay sanadkan saartay, waa la sii kordhinayaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo kii buugaagta qeybiyey, ujeeddada buugaagta waxay ahayd ardayga la siiyo inuu buuggiisa akhristo. Muddadii buugaagta la bixiyey iskuulada dowladda arday fara badan baa runtii soo bedelatay. Siyaasadda xukuumadda Muuse Biixi waxa weeyaan in 5 sano dhammaan macalimiinta wadanka oo dhan la tababaro. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.